Haday tahay markii kuu horeyso oo aad dinalkan soo booqanayso, fadlan subscribe deh, gambaleelkana furo. Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal-mursaleen, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, awalan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'd assalamu anigu ahtija Muhammad Sido. Maanta waxaan soo diyaariyay cashar fiisigiis ah fasalka form 4 jabtarkiisa koowaad oscillatory motion socod lulasho. At the end of this chapter, dhammaadka jabtarkan, the student should be able to, ardayga waa inuu awoodaa explain periodic motion, waa inuu sharxi karaa socod kaleed, describe simple harmonic motion, socodka isu dibidhac fudud waa inuu qeexi karaa, formulate waa inuu formul u samayn karaa simple harmonic motion equations isla egta ay leeyihiin socodka isu dibidhac fudud, define simple pendulum, define simple pendulum waa inuu qeexi karaa walxaha fudud. Introduction. This chapter describes the periodic motion. Jabtarkan wuxuu qeexayaa socod kaleed, simple harmonic motion, socodka isu dibidhac fudud, period and frequency, kalka iyo rakaadka, potential and kinetic energy of SHM. SHM waxaa lagu soo gaabay simple harmonic motion, tamarkeedka iyo tamar socodka ay leeyihiin socodka isu dibidhac fudud, simple pendulum, walxaha fudud and solving related problems iyo problema la xiriiran oo la xallinayo, periodic motion, socod kaleed, definition kiska xitaan kis fiiri. Periodic motion is a motion of an object, socod ay sameynayso walax, that regularly repeats to a given position, taas oo ay ku laabanayso bar xadidan, bar ayamana ku laabanayn, after a fixed time interval, waqti go'an kadib. Period and frequency of periodic motion, kalka iyo rakaadka socod kaleedka, kalka iyo rakaadka socod kaleedka. Period oo calaamad ahaan xaraf ahaan loo qaadanayo T capital ah. Qeexitaankiis fiiri, is the time taken to make one complete cycle, aminta ay ku qaadanayso in la sameeyo hal wareeg oo dhammaystiran. SI unit of period is second, halbeegis caalamigana waxaa waaye second one. Formulis fiiri, period wuxuu la miyahay time taken, aminta ay kugu qaadatay, loo qeybiyay number of oscillations, inta lulasho la sameeyay. Waxaan ugu xigo frequence, asan xaraf ahaan waxaa loo qaadanaa f small, is the number of cycles made in 1 second, waxaa waaye inta lulasho la sameeyay ama inta wareeg la sameeyay hal second gudeed. SI unitkeedna maxaa waaye, oo frequence is called hertz, halbeegeeda caalamiga waxaa waaye hertz waaye. Waxaa kale lagu cabiri karaa sidoo kale 1/s, asana fiiri formulis, frequence wuxuu la mid yahay number of oscillations, inta lulasho la sameeyay loo qeybiyay time taken, aminta ay kugu qaadatay. Fiiri xiriirka labadood u dhexeeya periodki iyo frequency-ga, periodki wuxuu la mid yahay rogaalka frequency-ga, kalki wuxuu la mid yahay rogaalka rakaadka, frequency-na wuxuu la mid yahay rogaalka periodka, kalki wuxuu la mid yahay rogaalka rakaadka, rakaadkiina wuxuu la mid yahay rogaalka kalka. Example kan fiiri, example 1 waaye, the suspended mass makes 30 complete oscillations in 15 seconds. Cufli soo lulay ayaa wuxuu sameynayaa 30 wareegu sameynaa ama 30 lulasho in 15 seconds, 15 second gudood. What is the period and frequency of the motion? Waxaa lagu dhahay waa maxay kalka iyo rakaadka uu leeyahay socodkaasi. Solution. Given waxaana la siiyey fiiri number of oscillations oo ah 30, time taken oo ah 15 second, 15 second. Periodkiina maxaa haysanaa? Waana laga rabaa. Iyo frequency-gi.
بيريودكي وحا لين هاي وحلم دي هاي تايم تيكن لو قيبي نمبر اوف اوسيليشنز تايم تيكن كي ميقا واي تبانيشان لو قيبي صدن وحلم دي 0.5 سكن بيريودكي وحلم دي 0.5 سكن فريكوانسي وحلم دي نمبر اوف اوسيليشنز لو قيبي تايم تيكن نمبر اوف اوسيليشنز ميقا واي صدن لو قيبي تبانيشان او امنتي اه وحلم دي 2 هرتز فريكوانسي وحالو عبرا هرتز وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.